qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dawladda hoose iyo gidaarka banka iyo customka iyo katariska qaybta askariga jooga ee difaacaya amar buu waxa ku qabaa inuu amarka ku siinayo xarumaha dawladda inay difaacaan dee waxaa rasaasahayn ma hayaa xagga ilaahay iyo xagga ciidanka ka suurtoobi weyday caruurta yaryar ee mudaharaadaysay dhagaxa sidatay halkan derbiga dawladda hoose iyo albaabkeeda isaa u haysteenay isaa u ruxayeenay soo fuulaya dad baa jira aragtiyaha iyo tallaabooyinka xukuumadda iyo qaranku qaadeen aragtiyo ka soo horjeeda qaba kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa dakhrayseenba iyo kuwa mudaharaadiyaba isku mid bay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ay horkacayaan maayirka degmada burco cabdirasaaq ibraahim cabdi iyo sidoo kale maayirka xigeenka degmada burco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada burco ayaa waxay markii u horreysay ka hadleen mudaharaadadii rabshadaha watay ee shalay toole ka dhacay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ugu horeynba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco halkaasi ka hadlaya bulshada ku dhaqan magaalada burco waxay u direen fariin ku aadan in la ilaaliyo nabadgelyada magaalada burco iyo sidoo kale guud ahaan somalilan waxay shalayta burburiyeen ahayd wixii ay jeebkooda kasoo saareen iyo shilinkii yaraaya islaanta salarka iyo xabuubka iibinaysa iyo cashuurta laga qaaday ee ciidanku soo xiday ee albaabada laga soo saaray wixii lagu qabtay lacagtii iyaga lagaga soo cashuuray guryahooda burburiyeenna dhugmatigii guryahooda u yaalay dowladda hoose sidii mulkiyadihii arkifiyadii dowladda hoose ee aan u haynay haddii aan nahay golaha deegaanka degmada burco kuwaan annagu cashuurnay kuwii kuwa ka horreeyay si cashuurihii mulkiyadii loo sameeyey inay shalayto doonayeen inay ama baabiiyaan ama ay gubaan si xagga ilaahay iyo xagga ciidanka ka suurtoobi weyday caruurta yaryar ee mudaharaadaysay dhagaxa sidatay halkan derbiga dowladda hoose iyo albaabkeeda isaa u haysteenay isaa u ruxayeenay soo fuulaya caqli ma aha ninka ciidankii shalayto wuxuu xabada 99% ku hayay ammaanka si aanay uga bixin oo ummadiisa iyo dadkiisa ilaalinaya sidii 2022-kii noofembar 11-kii sanadkii hore u dhaceen waxoo kale inaanay wax u dhicin alxamdulilah rabbilcaalamiin ugu horeyn waxaan u baaq u diraynaa shacabka soomaalilan meel kastoo ay joogaan inay nabadda ilaaliyaan wax kasta oo maanta lagu nool yahay waa nabadda soomaalilan wax way kala taban jirtay haddana miiska wadahadalkun baa lagu xaliyaa maadaama sidaa tahay shacabka waxaan ugu baaqaynaa mar labaad nabadda innagaa ku nool innagay dan inoo tahay xayawaanka iyo baahi waxay nagu hoos nool oo dhan bay dan u tahay marka koowaad nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waxaa la soo horreysiyaa al-amnu wal-iimaan marka iimaanka waxaa lagu lifaaqaa waa amniga intaa kadib shalayto xaalkan ka dhacay mudaharaad degmada burco mudaharaadkaasoo xoogaa khasaaraa geystay oo aan badnayn oo u badan hantidii danta guud ama wadooyinkii ahaato ama bilicdii magaalada ha ahaato oo ay khasaaraha geysteen dadkii shacabka ah ee mudaharaadayay ee reer burco ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaasha ahaa marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer burco inay horta istijiyaan waynu ognahay somalilan waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo lagu kala qaybsan yahay dad baa jira aragtiyaha iyo tallaabooyinka xukuumadda iyo qaranku qaadeen aragtiyo ka soo horjeeda qaba marka inta dareenkan qabtay degmada burco ku nool waxaan ugu baaqayaa walaalayaal horta istijiya maanta annagu oo golihii deegaanka ee degmada burca walaalayaal waxaanu halkan u soo fadhiisan oo aan kala hadalno inaan marka hore tacsiyadayno ciddii dhimatay ciddii dhaawacatayna u ducayno bulshada reer burcana si gaara ula hadalno sidaa gaarka ahaan ula hadlaynaa waxay tahay haddaanu nahay golaha deegaanka uu maayarka iyo maayar ku-xigeenku na hogaaminayaan had iyo jeer islaamka god laba jeer lagama wada qaniino siyaasad kasta oo somalilan ka dhacda burcaa loo soo xawilaa burcaa dhibteedu ku dhacdaa dhibta ku dhacaysa aynu ka taxadirno innagu dad masaakiina baynu nahay waxa magaaladeenna waxyeeladeeda inaynu ka taxadirno ayaan idinkula dardaarmaynaa maayirka degmada burco cabdirasaaq ibraahim cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay
waxa uu ku dheeraaday khasaarihii soo gaaray qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadka ku dhaawacmay rabshadahaasi aniga idin la hadlayo dhagxaan igu dhaceen gaariga barasaabka la dhagaxeynayay gaarigii dibdamiska magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taay lagu gubay dee waxay u ekayd goob colaadeed sidaa ay tahay marnaba amar laguma qabin qofna wax la yeelo dad baa ku dhaawacmay sagaal hoos shacaba ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo looma kasin in la laayo harkaa ku yaalla dee magaalada waaweyn oo mara boorar baa ku yaalla gidaarree jira qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka banka iyo customka iyo kataliska qaybta dee askariga jooga ee difaaca iyo amar buu waxa ku qabaa aanu amarka ku siinayo xarumaha dowladda inay difaacaan dee waxaan rasaasahayn ma hayaan waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo bulshada magaalada burco deganba dareenkii ay muujiyeen ee siyaasadeed dadkii shacabka ahaa si wanaagsan bay gerinkii hore u gudbiyeen laakiin gerinkii dambe dee colaad baa jirtay iyo amar ahaa in xarumaha dowladda iyo dadka dowladdu shaqeeyaba la weeraro taasi dee nabad maaha iyo wanaag dee dhaawac iyo dhimashona way keenaysaa dhaawac iyo dhimashona way keenaysaa waxaan ugu baaqaynaa nabaddu dhammaanteed wayna wada deeqdaa dareenkeenna sida aynu shalay degninkii hore aada nabadda ugu muujiseen ee aa u yeedhiseen ee u sheegateen si la mida cidna idinkama hor istaagin laakiin xarumaha dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda midna xukuumadda iyo xisbiga kulinya ma laha waa hanti aa idinku leedihiin kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa dakhrayseenba iyo kuwa mudaharaadiyaba isku mid bay ahaayeen iyo bakhaarkaa gubayseenba isku qofun bay ahaayeen dee ninka gubaya gurigu ku jira lagama soo gaaro baa la yidhi dee marka aad haddaad istiraado colaad qaad oo mudaharaad oo dagaal qaad ood isda gurigaaga dhexdiisii ku dagaalantid oo hantidaadii aad jajabisid oo madaxdaadii aad laysid dee waxba maad soo kordhin colaadna wax kamaad tarin nabadna ka tagta ciddii dhaawacantayna waa isla adiga waxaad jajabisayna waa isla adiga meheraddaad wax u geysatayna waa isla adiga caqliga caqli dhaama in lagu noqdaan ku baaqaynaa waa idin jecellahay sidaanu amarka ugu bixinay inaanu 4 saacadood idin daawanaynay ee markii dambe qofka dhagaxa ugu horreeyay ku dhacay waa aniga ahaa ayaa naga dhaba ayaan la cabdulaahi CBA TV magaalada Burco. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121